gaadiidkii raashinka iyo shidaalka geynayay ee magaalada baydhabo oo caasimada kumeelgaadka ae maamulka koonfur galbeed xildhibaan xaawo sokor oo warbaahinta la hadasa ayaa sheegtay in miciishada baydhabo ay cirkas ku sareertay muddo tomaalin ah kadib xaalada sidaan sii ahaatana ay halis aada u weyn ka dhalan karto kiilada sokorta a waay hada baydhabo ka gaadhay ayay tii laba litrka shidaalka ayaa isna mara niman aan badnayn ayaa halis gelitnolosa dadka reer baydhabo madane xaasm waxaakubaaqaya in xaaladan si degeg uga qabtan oo aysa sidaasku fiirsa ay sheegtay iiban xawosoor lama oga sababta rasmiga ka dama i sabab y xiligan xayiraad kusoo rogto magaalada baydhabo haeyeee waa horey ugodoomiakooxda degmooyin badan ookami gobolaa dalka baydhabo wa kamid taay magaalooyku noolyiin dadka ugu bada kasoo barakacay abaarii ugu dabey samayna ooga emaawark aaasilfr wrma soos weli arrintaas iyaduna way okay, ka gaban gaabsanaysaa wlagmahaoaar kami xildibada barlamankasomaliay yagua mooshi ixisaabka keenay gudoagolaacaboo laeegay igorsojeebka dambeku ri xidibanadaadguwu tosidag ib katirsa gudoonka barlaman ayaa lagu ede inay uryaamiyen fadiyadi ba y mudo tooi bwad yeela kadib mark lasheegay in qorshayaaha kacdoona baarlamana si loo kaladejiiyo ayskismkalai

lala xisaabtamo xubnaha golaha shacabka iska maqan maalin walba waxaad u jeedaa in kalfadhiga uu ku furmayo boqol iyo sodon xildhibaan boqol iyo afartan xaggay aadeen yaa fasaxay xeer nooce ah ayaa lagu fasaxay guddoonka sodon xildhibaan ayuu fasaxi karaa ayuu hi xildhibaan maxamed abuukar oo katirsan baarlamaanka kulankii ugu horeeyey ay shalay yeesheen baarlamaanka waxay xildhibaanadu ku eedeeyeen gudoonka shacabka in xildhibaanada loo diiday inay ka hadlaan aragtidooda ku aadan ku noqoshada miisaaniyada dowladda ee a arlaman oo dhawaan la sheegay inuu tallaabo ka qaadi doono xildhibaanadaas ka maqan laba oga tallaabadana inay dhaqan geli doonto sidoo kale khilaafkan cusub ee baarlamaanka iyo guddoonkiisa udhexeeya waxa uu miijinaya wax loogu yeedhay

sidii uu dagaalka kadhanka a-habab ugu jiheeyey dadkiisailmarkaan iiku samey gudl a ahad mid gardaxilku waa meerto waana laska qaad lakin buali whliy umada usoo baxay wuxuu mudnaa in lagu abaalmariyo horeyna waan usheegay cadaalad maah in qof aad shaqo u dirsatay isagoo kusii maqan inaad xilka ka qaado mida kale cabsi kama qabo in reer hiiraan ay ku dagaalamayan beledweyne oodadka reer hiiran madiriraan أي وشى غيروا كتب مركزين عبد النور الشيخ محمد وهرنا وسيركي وحبر شدة الصوماليوها وحكي استور هيرهيران أي رمان أي أرقمنا إلنا الصماليو

markii doorashada dooda la geliyeyna waa tii uu la meeraystay wakti dheer kadib wax ay soo kufaakacdaba ugu dabayntii hadda ayaa isaga iyo xubnaha guddigiisa ee isaga u idman waxay ku dhawaaqeen in ururadu ay noqon doonaan kuwa miiska la saaro oo la aaminsan yahy in la doonaya in lagu baabiyo ururka waddani iyo

حسب مركو راحة طبعا هدرت ur بي واقون صدين كود يقدر شو إنك مامر كاسي أو كده واقع إن دارشة أو رضو أيوة دع صو لباتن يسديد بشة ديسمبر إلا بات لباتن يصدح ما تبي يقعد سنة كان سلام ركنا دارشة دا أي كد عدون تصدح يتمكن نوفمبر لباتن لباتن يأفر أيوة كوسامي علي وحي أي سلاق جلادين مسبيحي يسلبان محمود آدم gudomiyaha guddiga layidhaahdo gurta guddida ayaa ku dhawaaqay inay doorashada ururadu ay kasoo horeynayso gabyahaamba doorashada maamulka ee madaxtooyada sida ay ku sheegeen qoraal rasmiya oo ay baraha bulshadamk kubaahiyeen gudigu waxay goaamiyeen in doorasada yagmmibaisgu yaahudi waxago-aamiyeen in doorasada xisbiyada la qabanayo taarihd markay tahay decembarsi loo helo saddex xisbi oo aansaxsan ba lai lana siiyo ba l shahaado xubinimo tobanka sane soo socda taasoo <coughs> ka dhigan inay hadur ka dhigeen jiritaanka wadani iyo weliba xubnahaasi hadaba qaar kamid a xisbiyadaasi oo hadlay maanta ayaa kasoo horjeystay islamarkaan qaar kamia xubno u hadlay ayaa sheegay ina sharcidaro tahay iyagoo sheeganasa jirin doorashadaasi oo ay aaminsan yihiin taas dhanka kale haweeneyda ingiriiska ah ee dhowaan beenta ka sheegtay dagaalka ka dhacay laascaanood iyo gobolka sool dadka kudhintay ee boqolaalka gaaraya islamarkaan ku tilmantaydhowr iyo sodon qof ina kudhinteen oo magaceeda lahahdo katrina lane

ayaa lagu yuri qoraal ay soo saartay maamulka waxaa kale oo laga wada hadlay wadahadaladii udhexeeyey ayaa lah somalilan iyo soomaaliya wsi dalka loo dhigay oo loola jeedo maamulka somalilan iyo dowladda dhexe iyadoo arintan layska weydaarsaday aaraah sidoo kalena waxaa kulanka laga hadlay xaaladda guud ee la xihiidha colaada lasacroon sida xal nabadeed looga gaari lahaa ayay ku gaabsatay war qoraal oo ka soo baxay hargeysa laakiin haweenadu iyadu juuqiyo jaqtoon ma haweeneyda ayaa waxay kamid tahay koox new york dhawaan timid oo xasan sheekh maxamuud ka mid ahaa oo iyagu ku dadaalay in gebi ahaanba hoos loo dhigo in ay tacdiyo waaween dhibaatooyin xasuuq